asalaamu as calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu subax wanaagsan dhammaantiin reer xil guntada mediya qeybta youtubeka iyo baijkaba labaduba waa isku magac soo raac haddaad rabtid warkii ugu dambeeyo xil guntade ytube u badan yahasooraac qeybta yotubeku u badan yahay soo raac waa xil guntada media waa wa isku magac baiyo yotubeba waa maadsantihiin waxaan kaaga baahanahay oo aan garabistaag kaaga baahanay mar walbo videogiiga aragtid inaa iska dhicin kua warija sherta iyo likta iyo commentiga iyo subscribet iyo gambaleelkoo furaeti labada dhinacba aada iyo aadaaada u mahadsanta waxaan idiin xaqiijinayaa saake oo hubaal ah ninkii calidheeraaha oo farxad weyn ah oo ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu simo maantoo kale inuu ninkii calidheeraha u dhintay dhaawacii ka soo gaaray dagaalkii elqooxle ayfaraha la iskula tegey ay islahaayeen nimanku cagta mariya ciidanka meeshaas jooga iyo macwisleda meeshaas jooga gorgorka iyo macwisledi cagta mariya say maaragta cashir ugu noqoto oo adinka mar damba ladiin soo dabagelin gabaadna aad u heshaan ilaahay awooddiisay u sugnaatay inay ku guuldaraysteen dagaalkii guuldaradaay soo qaadeen oo ay ilaahay subxaanau watacaalana uu garabkooda ka baxay baabahana ay noqdeen hogaamiyaashii ugu weynaana ay uga dhinteen sidaa calidheere ninkaa la yihah qoorgaab mahadkarataayoo muran ku jiro oo la leeyahay maalintaas wuu jooga meesha oo safaru ku yimid hogaamiyaal kale oo badan oo nimana maaratahorjoogayaashooda ahaa waxaan kaloo nidihayaa beel maanta laga hadal siin rabo iyo mid laga hadalsiiyey oo reer galmuduga maanta waxaa laga hadal siin rabaa oo shir abaabulaya oo hadda la iisoo sheegay oo qabanqaabadoodii shirkoodii uu socda beesha abgaal wacaysledad abgaal wacaysla ma aha micnaha markaa saasku leeyahay waa dadka dega deegaanka ceel cadde ama ceeldheere meeshay abgaal ku degi jireen magaceeda a dhibta raalliiga noqda odayaal iyaka ka tirsan ayaa la abaabulay nimankaana dad afduub ay ku haystaanay ka hadal siiyaan odayaashaas maantay warbay soo gaarsiin doonaan idaacadaha maanta ama beri dadbaa iisoo sheegay waxay la mid yihiin kuwii gaaljecelo hinraagoo kale waxay lamid yihiin kuwii dudublo hinraagoo kale waxay la mid yihiin kuwii abgaal oo beenta ahayoo soo hinraagoo kale nabadoon rasmiya oo beelaha hawiye oobelahaiybeel ka mia ay taqano dhaqan galay lama joogo nimankaas kuwo yar ooyak ay samaysteen markay soo gaari waayeen nabadoonadii waaweynaa oo meel nabada iyo gabaadsi kasoo raadsaday ayay kuwa yaro jeebkoodaa samaysteen uwiyaasmakaadals lamainmakimaanta adaykugabara nabadoonno ka hadal siinayaan beero laysaga hari maayo laysku dey maayo waa laga dabagelayaa meeshay galaan calidheere iyo meeshay ku dhinteen iyo qoorgaab hadday ku quus qaadan waayeen inta kalena waa lagu tirtirayaa ilaahay idankiis dagaallo kulul ayaa meel walba ka socda dhankan koonfur galbeed dagaal faraha layskula tegey oo nimankii new booliiska y koonfur galbeed oo iskaashanaysa ay weerar ku qaadeen nimanka iyaka aha afka duubnaa boqol iyo labaatan nin ayaa looga dila qoryaha laga furtana laba boqol oo qoryaay ku dhow yihiin waa war farxadleh ilaa shala galab ilaa shala subax dagaalkaa socday xalu soo istaagay isagoo socdaan ka shaqo tegay waa ilaahay mahadis aqbaartii ugu dambeysay hadaan layga siiyey inay nimankii meesha ku jabeen hubkiina laga qaatay waxaan soo dhaweynayaa beel walboo soomaaliyeed inay nimankaas ka hor tagto intayse awood ku yeelan axmed maxamed islaam ayaa saakay magaaladai afmadow miya sanbuale miinooyin waa weyn oo la geliyey ciidamadiisu ay ka soo qufeen oo dad shacaba soo sheegeen waa guul maadaama ay shacabkii dhiiranayaan wax walbara soo sheegayaan adiga shacabkaa waxaa lagaa codsanayaa inaad dowladda usoo sheegtid haddaada dowladda aqoonna qofkaa isleeda dowladda wuu yaqaanaa fariinteeda soo gaarsiisid waa lasii gudbinayaa hogaamiyo koodaah oo meel ku sugan haddaad aragtid soo sheeg beyrakhdaaraa dul istaagaysoo duqeynaysa haddaad aragtid mid iyaga ka mid ah oo dayacan soo sheeg ciidan baa loo dirayaa meel ay ku nabadgelayaan iyo meel ay joogi doonaan ilaahay idankiis ma jirto magaalooyinkay kugabaadsanayaan oo ku dhuumanayaan ciidamada naftooda horeyaashaha ugu gelay oo dalaq ugu dhahay waxaan rabaa halkaan hambaliya inaan uga diro madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo dagaalkan qorshihiisa ku dhawaaqay afkiisana laga maqlay go-aanna ku qaatay inuu nimankan xoreeyo waxaan rabaa inaan madaxweynaha ka codsado nimanka macawusliy la yidhaahdo oo baabashay nimanka oo dagaalkiceel qooxleh ay afkooda ka qirteen inay ku laayeen macawisleyd inuu mushaar u quro ciidan qaran ka dhigo qarameeyo ayaan ka codsanayaa xasan sheekh maxamuudna markaas macawisleyd a tababarna loo furo markii hawshaan laga dhammaado hawshaan laga baxo intaasaa madaxweyne xasan sheekh ka codsanaya una haddii aad codkaygaas aad gaarsiiseen xasan sheekh maxamuudna waa hubaa inuu iga aqbalayo waa nin qalbi furan oo fiican oo wanaagsan oo dadka talada ka dhagaysto qolo walbana dhagaha u raaricyo weeye dictaator maaha xasan sheh

ay ka kaadiyeen nimankaan afka duuban oo cadowgaah intaan idiin soo laabanaya maanta oo wararka idiin soo arurinayo waa xil guntade oo idin dhahaaya warkayga meel walbaba geleeyey ha ka daaleen warkayga ilaa aan dagaalka kula jira nimankaan waxaanau khidmeeyaha beeshaha weeye ogaadeen iyo irar samaali aad baan idiin salaamaya